qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida oo hambalyeynaya sanadan cusub ee 2019 ayaa waxay yidhaahdeen waxaan u hambalyeynayaa amba aan bogaadin soo dhaweynaynaa sanadka cusub ummadda Itoobiya ku nool oo dhan waxaan soo dhaweynaynaa sanadka cusub gaar ahaan waxaan ku soo dhaweynaynaa deegaankeena deegaanka Soomaalida maadaama uu ka jiro isbeddelo aad u wanaagsan oo ka socda dalka iyo deegaankaba waxaan ku soo dhaweynaynaa sanadka cusub inuu noqdo sanad barwaaqo ah reyn iyo wada shaqaysi iyo walaalnimo ku lagu wada noolaado inuu noqdo oo weliba lala jaanqaado isbeddelka hadda deegaanka iyo dalkaba ka jira in aan iska soo dhaafno waxaa kaloo ku bogaadinayaa ummadda weliba gaar ahaan ummadda deegaanka Soomaalida in ay soo dhaweeyaan sanadka cusub gaar ahaan iyagoo iska dhaafaya xumaantii iyo waxyaabihii sanadkii hore dhacay in aan isbeddelkan cusub ee hadda socda aan la jaanqaadno oo aan ku soo dhaweyno weliba madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar aan isbeddelku ka bilaabay deegaanka aan ku soo dhaweyno hambalye baan leeyahay waxaan aad u soo dhaweynayaa isbeddelka iyo sanadka cusub ee aan hadda galay waxaan rajaynayaa horumar ballaadhan insha Allah sanadkan sanadkii hore wuxuu kaga duwan yahay isbeddel ballaadhan dimuqraadiyad baa wadanka ka dhacday ya dimuqraadiyadda iyo codka xorta ah baan soo dhaweynaynaa hadii aan nahay state Somali state sanadkan sanadkii hore wuxuu kaga duwanaa sanadkan wuxuu ahaa xilli dalka guud ahaan uu ka bilowday isbeddel siyaasadeed oo aad u ballaadhan si guud gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia waxaa ka bilowday dowlad curdan ah oo muddo ummadu 20 sano u dambeeyayba waxay u dagaalamaysay ee duurka ugu jirtay maanta inay gacanta ku dhigtay si guud ummada marka waxaa u faran inay ku fara adeegto xurriyaddan curdanka ay hadda heshay waxaan soo dhaweynayaa sanadkan cusub ee ka curtay deegaanka Soomaalida iyo dalka Ethiopia dhammaanba waxaan leeyahay bagaan nabad ku gaarnay sanadkan iyo sanadkii hore waxay ku kala gedsan yihiin sanadkan waxaan nahay dad free ah ganacsigooga free u ah say doonaan u sheekeynaya say doonaan u ganacsada wax weyn dad xurriyad ku nool oo waxaan ku yidhaahaan xirir ka baqayn oo cadaalad darro ka baqayn oo xurriyad ku nool baan nahay sanadkii horena jeel baanu ka baqaynaa anagu wax weyn hadaan nahay reejiga ka deegaan ahaan deegaanka Soomaalida Ethiopia waan soo dhaweynaynaa dimuqraadiyadda ka hanad qaaday deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo dhammaan waddanka Ethiopia waa sanad barwaaqo insha Allah waa sanad aan is odhan karno wax badan buu sanadadii badan kaga duwan yahay wuxuu kaga duwan yahay waxaan galnay sanad aad u fiican oo maxaa la yiraahdaa waddankii uu noo degay uu noo xasilay oo wax weey aad waxaan dhihi karaa oo la isku soo duub waa sanad barwaaqo ah waxaad ka mid tahay ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan dabaqa ka maxaad sanadkii hore sanadkan muxuu kala duwan yahay bismillaah assalaamu calaykum waxaan soo dhaweynayaa idaacadda Star TV sanadkan iyo sanadkii hore aad ba ayay kula dugan yihiin maanta iyo maalin sanadkii hore isku mid maahan madaxweynaha hadda deegaanka haysta maasha allah mustafa aad baan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub isaga horumarkan keenay waxaana leenahay weligaa jiro joog maadaama oo sanad cusub la galay kolay dee dowlad cusub baa dhalatay waxyaabo badan oo rajaynaya maadaama ay hadda dowladani ay hadda hor leedahay ka shaqsiyad ahaaneed iyo ka nafsad ahaaneedna si kale ilaaban soo dhaweynaya dowladda oo masharaha u haya madana mustafa dhammaan iyo wasiiradiisa iyo maaragtay dhammaan xukuumadda oo dhan waxyaabo aad u xaalado xun iyo xoolo soo maray hadda laakiin sanadkan cusub waayo xukuumaddu way isbedeshay waqti walba isbedelkiisu waa taabal waan eegi doonaa hadda uu soo waqtigu noqdo isbedel waqtiyo xun iyo xaalado xun xun oo la soo maray dee ayaan 4 August oo kale waayo dhib adag baa la soo maray dee shacab badan baa dhib loo geystay hadda laakiin bal sanadkan cusub dee aad baan faraxsanahay anagu ayaan soo dhaweynaynaa oo ku faraxsanahay Cabdiraxmaan Buux TV Star caasimadda dowlad deegaanka magaalada Jiji